xisade ugu as hoggaaminayo oo ismada kale ku jiraan oo jananka iyo siyaasiyiinta ku jiraan ku soo dhawaada deegaankii nimada laascaanood oo gurigiidii beelaha laascaanood degan waa ka mid wafdiga inoo yimi dadka yaalay ka mid yihiin yaa hore waxay ii yimi qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen ilaa 60 qoys baan ku degay dhawaada laascaanood kula marka waa deegaankiini waa uu joognay ninkii markaas soconayo baa la iska yidhaahay soo dhowow aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay soo nimaadno soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada wixii arrira oo kale berri bari safaar uga sheekaysan doona haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabnaa niyad sami iyo tilmo qurux badan iyo talo aan meel wada dhigannay inaan ku amba baxno ku kala amba baxno haddii ilaahay yidhaahdo halkan qodan reer siina waxba kama xuma odaa haddaad meel wax ka araragtaan iyadana waa sixi doona insha allah iyana maalmaha fooda inagu soo hayo marka aad iyo aad baad mahadsantihiin khayr badan baan idiin rajaynaynaa soo dhowaada wa xilli salaadii baa joogta wixii arrina oo dambe berriba inuu ahaan doonta haddii ilaahay yidhaahdo weynta intii igu horreysay baan la qabaa gobolkadan ss c oo ugu horreeyo magaalada xadan gobolka soole aad joogtaan dadku dee waa kalaba u dheeriyo uu kala badan yahay dhulbahanta quri ma degana waxaa degan dhulbahanti oo waxaa degan farshini oo waxaa degan gabooye oo waxaa degan geri koombe oo waxaa degan sade oo mareexaana oo goobta fadhiya oo ku allabarya oo berdhowid midiyaad ka daawanayseen markaa gobolkan dee marka dhalashada iyo xigtada laga yimaado dee waa meel la wada leeyahay reer kale oo maxaa ku dhahda xataa hartiya ma degana laakiin sada waa degan yahay kuna soo dhowaada wixii kale hadalana dib baa loo dhigay suldaan adiga iyo wafdigaaga kursiga ugaas kursiga aad ku fadhidaana waa kursiga habeenkii guusha lagu gabagabeeyo nasiib baad u yaalatay maanta halka kartiga ballaadhan aad hoggaaminaysay garaadkii gala dagaalkana shalay baad fadhideen garaadkii garaad mideeye ee garaadada halkan isugu yeedhay garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale iyo guuleed faarax weeye marka waa garaadka garaad mideeye halkan isugu yeedhay garaadada iyadoo meesha tan la haysto waa gurigii talada lagu gaadhay waa gurigii maanta guushaa lagu gaadhay garaadadii kalena waa kuwa hareerihiina wada fadhiya inta maqanna waa laydiin sheegay hawlun bay ku maqan yihiin aad iyo aad baa laydiin soo dhoweynayaa shacab garaadaysimo iyo xukuumadba waana lagu faraxsan yahay imaatinkiinna in badanna waa laydin sugayay dagaalku markii uu dowladdii kacaankii ay dhalatay waqooyiga mareexaanka lagama oqoon waxaa la warniman mareexaan la yidhaahdaba qabsaday waddankii nin abwaan ahaa oo la odhan jiray khaliif xasan wala baa gabay dheer mariyo wuxuu yidhi inaan laba mataano ahayn oo maamo wada nuugay aan ku kala maarmi karin magiyo kristoona cidima moogeyne mareexaanku daaroodka suulaan ka mida maaha waa 70-kii gabaygaas marka dadka halkan ku nooli si gaar ah ayaad quluubtooda ugu jirtaan wixii aad halganka ka geysateenna waa laydiin og yahay maantana sidaa uu garaadadu ay sheegeen waa soo dhoweyn qiimo leh oo farxad quluubtayadu ay ka buuxdaan idinku soo dhoweynano ugaas adiyo wafdigaagaba berritana soo dhowaada ku soo dhowaada gobolkiinnii ku soo dhowaada dowladdiinnii cusbayd ee ss c khaatumo caasimaddii dowladda oo ay joogaan isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dowladdii iyo madaxweynihiiba baanu idinku soo dhoweynaynaa ugaaska iyo wafdiga uu wato odayaasha qiimaha badan madaxda sade daarood baanu laascaanood kusoo dhoweynaynaa waxaanu leenahay ugaas iyo odayaal waxaad arki kartaan isbeddelka magaaladii ku dhacay inay magaaladii aada u qurux badan tahay dhisan tahay ka kabatay
وهي لغو سمية يدومنتي تدكي آدو بدن يهي لغو صوان نغضي وقت ونكسن بادنا لكولانتين ويتن سولو وينينا الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما. انت كذب وفتي شرف تراه ودك جاي فكي بي واسكو قابل ايو سبضها قورتي ايو عقلتي ايو عرمضها هل كسيفة لدي كل واحد الله هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هذا ما قلبي فرحسن قلبي آذي آذ أبدو قلبي آذي آذ أقلي بيري اللي إذو كسو دويني هذا الكبات تشوغ هلك واسو دوين آذ بان مهد بلاران إذو كسو جودني إنا قراد جامع قراد إسماعيل بقرك يدمان قراد دا كحيران يأقون يهان دا إيو دلن يرادا mahad ballaaran baan idin soo jeedinaynaa runtii annaga shalay waa nimid shalay markii aan nimid waxaan la kulanay soo dhaweyn sidii aan filaynay aad uga ballaaran oo taariikh weyn annaga nagu beertay taasina waxa weeye waxay sababtu tahay kalsamida iyo ehelnimada iyo dad jacaylnimada idinku jirto bay aad noo tustay annaga qeyra aad u fara badan oo runtii aan la koobi karin bay na gelisay meesha aan la yiraahdo SSC runtii dhibaatooyin fara badan oo muddo dheer daashaday 15 sano iyo wamaa zaadaba la dhihi karo wixii gaaray iyo xanuunadii gaaray iyo xasuuqii runtii aad baan ula xanuunsanaynay ama aad baan maaragtay ay dhibaato fara badan noogu haysay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala guusha sharafta leh ee ay gaareen waa wax Ilaahay uu u keenay uma iyaguna ay dadaal ay ku muujiyeen midnimo iyo maxaan ku yiraahdaa dadaal aad u fara badan. Haddee annagu marka runtii intaas oo khayr ah Ilaahay umbaan idin baryaynaa waanan idinla xanuunsanaynaa guushana waa idinla qaybsanaynaa iyo farxadda iyo wanaagga iyo xornimada Ilaahay maaragtay idinku manaystay ama nagu wada manaystay aad baan idinla qaybsanaynaa waadna mahadsan tihiin runtii.